maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa dabcan lajendigii kooxda Manchester United. Garbaha daafaca ka dhalin jiray ninka lagu magacaabo Tony Dan ayaa geeriyooday isagoo 78 jir, waxaa lagu xasuusan doonaa qayb inuu ka ahaa kooxdii Manchester United ee dabcan sanadii 1968 ku guuleystay koobka horyaalada Yurub ee haatan loo yaqaan UEFA Champions League. Ninka lagu magacaabo Tony Dan wuxuu Manchester United ka tirsanaa intii u dhaxaysa 1960-kii ilaa 1973, wuxuuna la qaatay kooxdan guulo dahab iyo dabcan lagu xasan doono 68-dii uu ka soo muuqday finaalihii koobka horyaalada Yurub. Ciyaartii 4 gool helay kaga qaadeen kooxda Benfica ee lagu ciyaaray garoonka Wembley. Sidaa darteed wuxuu ku soo biiray ninkan Irishka kooxda Manchester United isagoo 18 jir ah, wuxuuna u ciyaaray 535 kulan. Sidoo kale tan wuxuu ka mid yahay liiska taariikhan ciyaartooda United ugu safashada badan asigoo kaalin 8-aad kaga jiro. Sidoo kale tan ninka lagu magacaabo Tony Dan United wuxuu kula guuleystay FA Cup-ka sanadii 1963, waxaa intaas u dheer qayb inuu ka ahaa kooxdii United caankeedu hogaamin jiray Sir Matt Busby. Dabcan laba jir ku guuleystay Real Madrid Ingiriiska 1965 iyo 67-dii. Sidaa darteed legendiga weyn Tony Dan ayaa kooxda Manchester United ka geeriyooday. Sidoo kale tan ninkan ku dhashay magaalada Dublin waxaa lagu xasuusan doonaa markuu United isaga tagay 78-dii ilaa 79-kii uu ciyaaray kooxda Bolton in ka badan 200 kulan. Waayihiisa ciyaareed wuxuu ku soo gabagabeeyay dhankaasi waqooyiga America asigoo dabcan u ciyaaray kooxda lagu magacaabo Detroit Express. Waxay ka dhigantahay marka Major Soccer League waayihiisa ciyaareed uu ku dhameystay Tony Dan. Dhanka heer qaran, markii aan fiirno, Tony Dan wuxuu u ciyaaray xulka kubadda cagta Jamhuuriyadda Ireland asigoo dabcan u saftay 33 kulan. Sidoo kale waxaa lagu xasuusan doonaa laacibka Irish ugu wanaagsan ama Ireland ugu wanaagsan in loo doortay sanadii 1969-kii. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan soo qaadanay sheekooyin kale xiisaha leh gudaha Ingiriiska jira, waxaa la soo bandhigay dabcan ciyaartooyda Britishka ama Ingiriiska dabcan inay ka mid noqdeen haatan 10 ciyaar ee caalamka ugu qiimaha sare, 4 ciyaar ka mid inay noqdeen Ingiriis, kuwaas oo kale Raheem Sterling, Jadon Sancho, Trent Alexander Arnold iyo ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Warbixintan ugu dambeysa ee soo saartay shabakada caanka ee loo yaqaan CIES Football Observatory waxay ka mid tahay hay-adaha ugu caansan dhanka kubadda cagta, dhaqaalaha, arrimaha ciyaartooyda ka hadlaysa. Sidaa darteed waxay soo bandhigtay hay-adan 10 ciyaar ee caalamka ugu qiimaha sare ayaa dabcan noocyo kala duwan laga eegay markay noqoto da'da ciyaartooyda, horumarka ay sameeyaan, iyo sidoo kale dabcan waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka mid tahay contract-ka ay ku jiraan. Sidaa darteed waxaa la yaab noqotay Cristiano Ronaldo Juventus ee Portugal oo ciyaaray 30 jir inuu kaalin 70-aad ka galay liiskan, waxaan ugu wacan da'da uu jiro CR7 iyo sidoo kale arrimo kale oo la fiirinayo. Waxay ka dhigantay marka CIS Football Observatory CR7 ay ku taagsadeen, laakiin waxay ogsanayaan da'da ninkan uu jiro. Daawadayaasha qiimaha badan, xiddiga caalamka ugu qiimaha sare waa ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe oo xulka Faransiiska kooxda Paris Saint-Germain u ciyaara, wuxuu ku fadhiyaa 203.5 milyan oo pound. Sidaa darteed waxay ka dhigantay Mbappe inuu yahay kan caalamka dabcan ugu qiimaha sareeyo. Waxaa kaalinta labaad ku jira Raheem Sterling oo lagu qiimeeyay haatan market value-su yahay 173 milyan oo pound. Jadon Sancho Borussia Dortmund u ciyaara, wuxuu ku fadhiyaa 159 milyan oo pound. Trent Alexander-Arnold kooxda Liverpool u ciyaara, wuxuu ku fadhiyaa 152 milyan oo pound, wuxuuna ku jiraa kaalinta afraad. Halka kaalin shanaad uu ku jiro Marcus Rashford Manchester United u ciyaara 136 milyan oo pound, lagu qiimeeyay waxay ka dhigantay marka shanta ciyaaraha ugu sareeyaan caalamka ugu qiimo sareeyaan markii laga reebo Kylian Mbappe, afarta kalena Ingiriis yihiin. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Mohamed Salah oo kooxda Liverpool u ciyaara, isagana qiimo ahaan wuxuu haatan maraya 129 milyan oo pound. Sadio Mane Liverpool u ciyaara 124 milyan oo pound, wuxuu ku jiraa kaalinta todobaad. Halka sideedaad uu ku jira Antoine Griezmann, isagana Barcelona u ciyaara 121 milyan oo pound, lagu qiimeeyay. Sagaalaad waxaa ku jira Alphonso Davies oo sii yaab liiskan usoo galay wiilka FC Bayern Munich usoo baxay. Shabakadan waxay ku qiimeysaa haatan market value-su inuu maraya 119 milyan oo pound. Harry Kane ayaa 10-aad ku jira, dabcan waxaan lagu qiimeeyay 106 milyan oo pound. Roberto Firmino 12-aad ku jira, 106 milyan oo pound. Bernardo Silva ayaa ku jira kaalinta 12-aad, 102 milyan oo pound. Gabriel Jesus waxaa lagu qiimeeyay isagana kaalin 13-aad ku jira, 101 milyan oo pound. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa xusuusan mudan ninka lagu magacaabo Lionel Messi inuu soo galay kaalinta 22-aad, waxaa lagu qiimeeyay market value-su 89 milyan oo pound. Halka ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk isagana uu soo galay kaalinta 24-aad, waxaa lagu qiimeeyay 88 milyan oo pound. Waxay ka dhigantay marka shabakadan caanka ee CIS Football Observatory diiradda inay saarto da'da ciyaartooyda ay jiraan bandhigga ay sameynayaan iyo faktor kale ee badanaa ma fiiriyaan dabcan ciyaaryahanka siduu caan u yahay, biladaha uu heysto, iyo sidoo kale arrimo kale oo dabcan waxyaaba lagu qiimeeyo. Sidaa darteed waxay ka dhigantay shabakadan caanka inta badan waxay diiradda saartaa da'da iyo horumarka ciyaartooyda ay sameynayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana sheeko xiisa badan Yurub ka jirta. Sheekadana waxay taabanaysaa kooxda lagu magacaabo Saarbrücken oo dabcan ka dhisan horyaalka heerka afraad Jarmalka, waxayna caawa isku diyaarinaysaa inay ciyaaraan semifinaalaha tartanka loo yaqaan DFB Pokal Cup ayagoo wajahaya kooxda Bayer Leverkusen kulan soo geli doona 9-kii 4-tan 5 fiidnimo xiliga geeska Afrika.
saar buu kan kubada ciyaaran waxa ugu dambeeyay 94 maalmood sababtoo ah bishii Maarso bilowgada ay lagu kala tagay dabcan horyaalka heerka 4 Jarmalka kadibna waxa si otomaatig ah lagu dhawaaqay kooxda saar buu kan ay guuleystayaal way u soo dalay ciidan horyaalka heerka 3 waxa markaas ka dambeeyayna kooxdan kubad ma aysan ciyaarin tartana ciyaarana ma jirto kaliya waxay sameeyaan inay kooxdan dabcan min 11 ciyaarin u kala baxaan kadibna ay baashaal dheelan dadartay kooxda saar buu kan oo saliyaab lagu soo gaartay marxaladan usdhamaadka German Cup-ka waxay haatan la ciyaar doona kooxda Bayer Leverkusen ayagoo 94 maalmood kubada ciyaarin kooxdan waxa lagu xasan doonaa dabcan sanado kala duwan ee ka mid yihiin 1977 1988 inay soo gaareen semifinalka German Cup-ka laakiin waa markii ugu horeysay taariikh ahaan koox ciyaarta horyaalka heerka 4 ee Jarmalka ee marxaladan soo gaartay soo kala naadigan daawadayaasha qiimaha badan waligeed ma aysan u suuragalin inay koob maxalli qaadaan ama koob caalami ah sadarta waxa lagu xasan doonaa oo kaliya inay hadda koor kaalinta labaad ku dhameystay horyaalka heerka waa Jarmalka sanadihii 1943 iyo 1922 sadarta waxay noqon doontaa kooxda Saarbrücken hadii ay ka badiyaan kooxda Bayer Leverkusen waxay tagi doonaan finaalka German Cup ayagoo dabcan 4 bisha July garoonka weyn ee kubadda Olympic Stadium Berlin ku yaala kula ciyaar doonaan kooxaha FC Bayern Munich iyo Eintracht Frankfurt midkii habeen dambe soo baxo wadayaasha qiimaha badan bal markaana u soo laabana sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira ciyaaranka lagu magacaabo Raheem Sterling xulka Ingiriiska kooxda Man City ciyaar wuxuu baaq u diray gudoonka FA-ga ama hay'adda ugu sareysa kubadda cagta Ingiriiska wuxuu leeyahay waxa la joogay xilligii la garab istaagi lahay ciyaartayda madawga iyo sidoo kale macallimiinta madawga ah Sterling wuxuu leeyahay si cunsuriyadda lagu guuleysto wuxuu leeyahay waxa loo baahan yahay tababarayaal badan oo balag ama madaw ah in la arko kuwaas oo kubadda cagta heerka sare ka gaara marka wuxuu leeyahay FA-ga xataa daliil ayay leeyihiin sababtoo ah garab ma siiya macallimiinta madawga ah si ay kubadda cagta maqaam sare kaga gaaraan sidoo kale Sterling wuxuu weerar ku qaaday hay'adda ugu sareysa xiriirka kubadda cagta Yurub ee UEFA wuxuu leeyahay iyaga xataa waa inay kaalintooda qaataan oo ay dabcan soo saaraan macallimiin badan oo madaw ah kuwaas oo dabcan horumar ballaaran kubadda cagta ka sameyn karaan wadayaasha qiimaha badan hadii aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah kooxda Chelsea duulaanka ee wadamada mid yar sababtoo ah haatan waxaa la sheegay inay 75 milyan oo pound dalabka gudbiyeen wiilka dahabiga u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen Kai Havertz 20 jirkaana Blues waxay rabaan gacanta inay ku soo dhigaan waxayna ka dhigantay labada xiddig ee Jarmalka ugu tayada wanaagsan Timo Werner iyo Kai Havertz kooxda Chelsea inay isku soo qaadan doon inta xagaagan lagu guda jiro macna Frank Lampard wuxuu ku kalsoon yahay maamulka kooxda ugu sareeya dabcan milkiila naadiga Roma Abramovich iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kalaba si dhaqso leh ku keeni doon labada xiddig maadaama Chelsea duulaan xoogan ay qaadatay shabakada Daily Mail ee soo daabacday soo kale kooxda Chelsea si qasnad ay isugu dhiirtay daawadayaasha qiimaha badan shabakada caanka ee Express the Mirror iyo Daily Mail waxay qoreen in kooxda Blues ay iska iibinayso N'Golo Kanté iyo Jorginho labadan ciyaaryahan lacagaha laga helay waxay ka dhigantay qasnada kooxda inuu soo celin doono maadaama Timo Werner iyo Kai Havertz lacag waa lagu keenay saadarta Blues tilaabo walba ay qaado waxaan ku xindaaban qaar ka mid ah ciyaartooda muhiimka kooxda in la iibin doono hadii aan sii wadno daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United waxay ku guuldareysatay inay gacanta ku soo dhigaan wiilka lagu magacaabo Ansu Fati 17 jirkaan kooxda Barcelona ciyaar United waxay ka gudbiyeen dalab gaaray 89 milyan oo pound ama 100 milyan oo euro laakiin Barcelona ku gacan saaran United waxay u arkeen inay soo qaadan karaan Ansu Fati dimarkii ay ku adkaatay soo qaadashada Jadon Sancho 20 jir oo kooxda Borussia Dortmund u ciyaaray sida shabakad sport ay soo daabacayso sidoo kale sheekooyinka jira waxaa ka mid ah kooxda Chelsea waxay qaadaysaa tilaabo kale oo ku aadan in dabcan kooxaha Spurs iyo Borussia Dortmund ay ka dul qaadaysaa Brazilianka kooxda Flamengo qadka dhex kaga ciyaaray Gerson Bluesna waxaa la sheegay 30 jirka inay ku qaadanayso 30 milyan oo pound sida Express ay soo daabacday soo kale sheekooyinka jira waxaa ka mid ah daawadayaasha qiimaha badan kooxda kubadda cagta Arsenal ciyaaryahanka Armenian Kangin Mkhitaryan amaada kaga maqan wuxuu sheegay kaliya ujeedkiisa inuu yahay kishiis kooxda Roma uu kula joog amaada joogtay in laga dhigo si sidanka oo jirkan laga soo xigtay goal.com ayaa soo daabacday dhinaca kale kooxda Manchester United waxay ku dhawaaqi doontaa heshiis cusub inay ka saxiixday labada wiil dhalinyarada kale ee ninka garabka bidix ka ciyaara Brandon Williams 19 jir ah iyo goolhaye Dean Henderson 23 jir ah waxaan la sheegay goolhaye Dean Henderson amaah in lagu siin doono kooxda Sheffield United oo xil ciyaareed saddexaad ay halkaas ku sugnaan doonaa sida ESPN ay soo daabacday dhinaca kale Dani Ceballos 23 jir Isbaanish wuxuu diyaar u yahay kooxda Real Madrid inuu ku soo laabanin xitaa markuu dhamaaday heshiiskiisa amaada kooxda Arsenal kula jiro wuxuuna raasan doonaa koox boos joogta oo keli karo sida Independent ay soo daabacday dhinaca kale kooxda Arsenal waxay ku dhawday qaadashada ciyaaranka Isbaanish qadka dhex kaga ciyaara kooxda Espanyol ninka lagu magacaabo Marco Roga oo 23 jir waxayna Gunners ka dul qaadeen kooxda AC Milan ayagoo ku qaadanaya 25 milyan oo euro sida Express ay soo daabacday daawadayaasha qiimaha badan soo kale sheekooyinka jira waxaa ka mid ah laba tartan Yurub ugu caansan ee Champions League iyo UEFA Europa League waxaa la sheegay dabcan lagu dhameystiri doono magaalada Lisbon waxayna UEFA dajiyeen qorshe ku aadan laba toddobaad gudaheeda bisha August in lagu soo gabagabeeyo labadan tartan oo dabcan waxaa laga hadlayaa markii la ciyaaray kulamada harsan ee baaqiya kadib oo ay dabcan isku soo haraan min 8 kooxood in la geyn doono magaalada Lisbon Lisbon ayaa martigelin doon sidii laba tartan loo soo gabagabeyn lahay warbixintan waxaa soo dabcan Independent oo kasoo xigta shabakada caanka ee UEFA hadii aan sii wadno daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United waxay doonaysaa inay qiimo jaban ku soo qaadato James Rodriguez oo kooxda Real Madrid iska fasaxayso maadaama ciyaaranka qandaraaskiisa uu ku ogyahay June 2021 xilli ciyaareedkan Madrid wuxuu ciyaaray 13 kulan oo kaliya oo 5 kulan kamid badal uu ku soo galay
درته waxay ka dhigantay Madrid James Rodriguez qiimo jaban ayaa ku qaadan doona si shabakada caanka sport ay soo daabacday iyo sidoo kale AS wararka kala jira gudaha Ingiriiska waxa qayb ka daawadayaasha qiimaha badan hadii aan firaan mahatan in muqdo in ciyaaranka lagu magacaabo Lallana kooxda Liverpool uu ciyaar haatan contract cusub u saxay heshiiska meel gaar ayuu la gaaray kooxda Liverpool si dabcan ugu sii ciyaar laga gaaray bisha Agosto maadaama English Premier League dabcan la anba qaada doono qandaraaska Liverpool kula jirno wuxuu ku igeelay Lallana 30 bisha June laakiin ciyaarankan wuxuu aqbalay heshiiska kooxda Liverpool uu kordhiyo oo markuu Premier League soo idlaado ayuu dabcan kooxda isaga tagay doon Liverpool waxaana u badantay kooxda Leicester oo si bilaash ku aadi doon daawadayaasha qiimaha badan bal markaana tagna gudaha talyaaniga sheekooyinka xisaale waxa ta in si rasmi ah lagu dhawaaqay xilliga suuq Italian Serie A oo furmi doono waxa laga hadlay xilli ciyaareedka cusub ama xilli ciyaareedka dambe 2022 ku suuqiisu wuxuu furmi doonaa 1 September wuxuuna xirmi doonaa 5 October saddexdeed waxay noqdeen Italian Serie A horyaalka ugu horeeya Europe ugu caansan kaasi oo waqti rasmi ah degsado ama waqti gaar ah u yeelay xilliga suuq uu furmi doono ee xilliga suuq uu xirmi doono xilli ciyaareedka dambe hadii aan sii fiirno sheekooyinka kale gudaha talyaaniga jira waxa qayb ka ah kooxda AC Milan waxa la sheegay inay si bilaash ku soo qaadan Thiago Silva ciyaarahankan way Ferguson shan jirka qandaraaska kula jira kooxda Paris Saint-Germain wuxuu ku igeeyay 30 bisha June waxayna si rasmi shaaca ka qaaday maamulka Paris Saint-Germain ugu hore agaasimay Leonardo in Thiago Silva kooxda uu ka tagayo xidigaana si bilaash wuxuu ku iman doonaa garoonka San Siro dib ugu soo laaban doona muddo 8 sano kadib in akala Jack Benaventura qad ka dhex kaga ciyaara kooxda Milan asigana wuxuu aqbalay in si ku meel gaar ah qandaraaskiisu uu kordhiyo maadaama 30 bisha June qandaraaskiisu ku igeeyay ciyaarahankan wuxuu diyaar u yahay kooxda Milan oo caawinta seasonkan ka dhiman markuu Italian Serie A soo ilaado iyo kooxda Milan ka tagi doona Benaventura xil ciyaareedkan inta badan dhaawaca wareeriyay isagoo haatan kooxda 19 kulan u ciyaaray 3 gool ugu dhaliyay soo kala daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kale gudaha talyaaniga jira waxa qayb ka ah in jaraa'idka caanka Tutti Sportivo ee leeyahay ama tafaasiilka bixiyaan xilliga suuqa uu xirmi doono iyo waqtiga uu furmi doono waxay dhahayaan 1 September ayuu furmaya 5 October uu xirmi doonaa sidoo kale suuqa waxa dib loo furi doonaa 5 Janaayo wuxuuna xirmi doonaa 31 Janaayo 2021 waana sida caadiga ah labada xilli uu suuqa furmo soo kala Tutti Sportivo waxay soo daabacay Juventus iyo Roma heshiiska dhaxmar raba ku aadan ciyaartooyin isdhaafsadaan labadan kooxoodna waxa la sheegay ciyaartooy fara badan isdhaafsan doona dhanka Juventus waxa diyaar ka ah ciyaartooyda ka mid ah Brandeschi ninka lagu magacaabo Mandragora Rugani iyo Romero halka dhanka kooxda Roma ay ka diyaar yihiin ciyaartooyda ka mid ah Zanolia Under Calaverti Cristante waxa la sheegay marka ciyaartooydan in labadan kooxood isdhaafsan doonaan ugu yaraan markii ugu yartaana min laba ciyaaraha ee labadan kooxood isdhaafsan doonaan hadii aan si wadna sheekooyin kale daawadayaasha qiimaha badan gudaha talyaaniga jira waxa qayb ka ah in dabcan 20 kooxood oo Italian Serie A iyo soo kale 20 kooxood oo Serie B ay isku raaceen kaliya in horyaalka lagu kala saari doono kooxaha play-off waa hadii dabcan ay dhacdo markii horyaalka la aanba qaado xaalad kale ay soo baxdo horyaalku uu hakado sida darteed waxay isku raaceen kooxahan hadii mar laba horyaalku uu hakado oo ay dabcan sababto arin aan waxba laga qaban karin in horyaalka kooxood lagu kala saari doono play-off ee ma jiri doonto dabcan in la dhaho kooxdii markaas horyaalka hoggaaminaysa la siiyo ama nidaamkaas lagu kala baxo daawadayaasha qiimaha badan sidoo kale sheekooyin kale gudaha talyaaniga ka jira waxaa qayb ka ah hadii aan sii firin ama haatan in muuqdo mas'uul kooxda inta badan ugu sarreeya Pep Morata uu ka dhawaajiyo Lautaro Martinez marnaba inaysan fasaxi doonin hadii ay fasaxayaan kaliya laga iimin doono kooxdii la imaada lacagaha qandaraaskiisa lagu jibin karo sidoo kale mas'uulkan wuxuu sheegay Inter Milan xagaagan ciyaartoy muhiim inay soo qaadan doonto kooxda Interna mashruuca lagu dhisay hore u socon doono kalsooni uu ku qabo Antonio Conte goola waaweyn kooxda inuu gaarsiin karo bal marka aan fiirno daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin gudaha Spain ka jira jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo waxay leeyihiin Lionel Messi uu soo laabtay tababar adag ayuu sameeyay maalmihii ugu dambeeyay waxaana Messi ka go'an 13 bishan June kulanka kooxda Barcelona la ciyaaray sanadiga Mallorca inuu hoggaamiyo kooxda uu noqdo ciyaarankan wuxuu leeyahay 100% taaman ay ahay oo waxaan diyaar u ahay kooxdina caawiyo hadii aan sii fiirno sheekooyin kale jira waxaa ka mid ah shabakada ee waxay soo daabacdeen in kale ugu magacaabo Sergio Ramos mustaqbalkiisa ciyaar calaam su'aal ay saarantay sababta ciyaarankan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay Madrid uu kula jiro June 2021 laakiin sodan afar jirkan waxay diyaar u tahay kooxdiisa qandaraas 12 bilood oo kaliya in lagu kordhiyo taas oo ka dhigaysa Ramos heshiiskiisa in la gaarsiin doono June 2022 asigana markay ugu yartaa wuxuu raaliyay 2 sano contract inuu saxiixo kadibna uu aado dhankaasi Major Soccer League ama Qoyiga America waxay ka dhigantay marka ninka lagu magacaabo Ramos iyo sidoo kale kooxdiisa Madrid wali ismar waaya dhexyaal asigana 2 sano contract uu u baahan yahay Madridna waxay kaliya u ogol yihiin 1 sano contract uu u ogol yihiin hadii aan sii fiirno sheekooyin kale jira waxaa ka mid ah daawadayaasha qiimaha badan wiilka lagu magacaabo Sergio Reguilón ee amaahda kaga maqan kooxda Real Madrid haatan waqtiga fiican ku qaadanaya liga Sevilla wuxuu sheegay mustaqbalkiisa ciyaarad inuusan ka hadli doonin kaliya ujeedkiisu uu yahay kooxda Sevilla inuu caawiyo wiilkan wuxuu qayb ka noqon doonaa ciyaartoyda kooxda Sevilla kulanka dabcan lagu furay liga Spain oo Sevilla Betis dhaxmar doona marka Sergio Reguilón wuxuu leeyahay marka kowaad kooxda Sevilla aan caawiyo kadib ayaan ka hadli doonaa mustaqbalkayga ciyaar hadii aan Real Madrid ku laabanay iyo hadii aan Sevilla sii joogay dhinaca kale wararka dhaawacyada ciyaartoyda liga Spain waxaa qayb ka noqonaya daafaca Isbaanishka Najo oo la xaqiijiyay dhaawac inuu soo gaaray soo kale tan kulanka ugu horeeya Real Madrid la liga Spain ay wajahayaan kooxda kubadda cagta Eibar ciyaarahan ma ciyaar doona 14 bisha June si shabakada AS ay soo daabacday soo kale sheekooyinka jira daawadayaasha qiimaha badan waxaa qayb ka macna Zinedine Zidane wuxuu mar hore go'aan ku gaaray wararkiisa Madrid saddexda ciyaar doonan laba kamid inuu go'aansado labada
أرسنال وحي كلين كريم بنسيما إيلان هازار ودعوة كسوك ابتسادة تتكولان كأيبر إيو جاهيان وحي كاليغان تيمارك أسنسيا وقرث بيل متكود عن ونسوقري دون الشح الكواد سي إيه دبعان بنسيما هازار كيقرب عيارا سوك الله داوة دياش قيمة بدا شيكوين كجيرو حاكمي توبرا كوحد بارشتونا كيكي سيتين وحكوت المامنين كالأمغ عالو تاري مرتنس عياريهان وين وهدي كوحد بارشتونا إما دوح بين كسوك الدين كرا لكن معاني كان وحو لي هاريماكو آدن كينيست عياريهان كان هدي لو فشل مي يهدي ولي هرمر لغا سمينا كما هدلا كلي دبعان وحو قيحي إن لو تاري مرتنس حدك تاي وناكسان ويهي لكن هدي إن نقوة كينيست عياريهان كان توبراهان ويساقه قابسدي إن عكال شيكوين كلي قودة إسبين كجر وحا قيب كشبكة دي سبورت وحي عوان كسو لغان كوحد منجلس ناتل وكوهن قودة هلستن إن كالو مقعب أنسو فاتي بارشلان وحي مجين سيد ويل كان مهم ويهي كدي مركي بقول مليون أو يورا دالب كسو غارة كوحد منجلس ناتل إسكد ديذن وحي كدغان تمرك تبان تدب جير كان إن دبعان أسيج جوغ دونو غران كامنيو عيارهن كان وحي أبادن تدور كيس إن لبالارن دونو أو تدبات كستو كوحد بارشلان وعيار دونو مربا هدي أيسو هنگوري يسو كوحد من جلس ناتل دا وديعش قيمة بدا قود دهان برنامج كان يورجي السورة بوغا عنسان عوانا دي سميانيان إيو السوك الورار كي ودن بي سبورس انتا سان كسو إلياننا فضلا فكر كي نكديب تقوض بدا عن سوق هذا هدي آتي صاحب نوع سبجانال كي سبسكراب سار لايك شير كومنت كومرنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.